iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu dhahanba gobolada iyo digmooyinka kala duwan ee dalka uu ka waday u diyaar gowlo laha doorashooyinka Soomaaliland isla markaasina ayba furayeen masuuliyiinta xisbiga xafiisyo kala duwan oo xisbigu ku hawlgali doono laha doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland xaliga looga jaray 15 xafiis oo ku yaala xaafadaha 150ka Kilarka hawl wadaag Cabayey Daami iyo sidoo kale tageerashka oo aadan xafiisadeen ayaa waxa xaliga ka jiray masuuliyiin sarsare ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaana laga soo jeediyay xariga jirka xafiisadaasi kala duwan hadalada ay masuuliyiintani ku shaacinayaan in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu diyaar u yahay ololaha doorashooyinka Soomaaliland iyo inuu hantiyo doorashada madaxtooyada ee dalka ka dhici doonta taaliintiina taaliina daryeelkiina garoomadiina wax walba wax ka qaban doona oo diyaar ah ee socodka siilmayna xusuustaani mirkii dalkaana hayda mirkoobu ku ciyo dumqaado waxye labadayaba haynada xota durubte dibadda iyo toobada la maanta waxaan u soconay xafiisyada inaan xariga ka jarno dhalinyarada iyo haweenka iyo duqeytidana waa loo imanayaa waxa halkani nagu la sugan madaxdii xisbiga Waddani xafiisyada kale way ka muuqataa aad iyo aad baan ugu baahanahaynaa xaafada Sheekh Ruur ee isku duuban ee wada Waddaniga ah ee Waddani u soo go'aan ku qaadatay inay Waddani soo saaraan annagu ma nihin dad istusa ma nihin dad xaasidiina dadka hurdada lacagta ku cunana ma nihin annagu iskayaanu u shaqaysanayna u shaqaynaynaa oo nuugu shaqaynaynaa xisbiga daacad baanu nahay hantidana waxa geliyay cidii la xajala xisbiga ka qabtaa gelisay wa Khalid Bakayle fogaanka xorta ee Star TV Hargeysa.